بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وأصلي وأسلم على سيد الأبرار سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يبقه قولي ربي يسر ولا تعسر علي assalaamu calaykum waraxmatu ullaahi wabarakaatuh eewalaalaha sharafta leh ilaahay subxaanah wa tacaala salaantiisa islaamka ee duco ah meel kasta aad joogtaan ayaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatu ullaahi wabarakaatuh oo micnaheeda ay tahay dushiin ha ahaato nabad إيوه نحريست الله سبحانه وتعالى يبركه ودعو انت اسكدب وحان ربا ولا الله انا حسوسيه نفتي اذا انا عجيب اظن ان ابا هنهاي واختي هذا حاضر كهدا ان سنا اهل الصلاه ايش انت تكذا اما سنوين كتكذا waxaan u baahannahay oo qof aad la hadlaysidoo telefoonka aad isticmaalayso khadka haduu furan yahay qofkaasi waad la hadli kartaa ku maqlaya qhadka haduu xiran yahay qofkaasi lama hadli kartid mana ku maqlayo ducadan oo aan ka hadlayo qofkii akhrista abwaabu samaa albaabada samaawaadka oo dhan ayaa loo wada furayaa si wuxuu rabo uu ilaahay uu u gaarsiiyo loona aqbalo waxaana la akhristaa salaadda markaad galaysid kadib markaad akhrisato kadib oo abwaabu samaa laguu furo ilaahay waxaad weydiisanaysaa wax al waxaad rabto adoo salaada ku jira هدان اف عربي او صلاتك اف عربي وحن اهل لما اقل هدان كوي دي سن كرين وحد نيدا اياد الهي كوي دي سنسا صوبتا الهي سبحانه وتعالى و اوجي وحن نيدا ذو كوشير دعا وصحيح حديثك كا اما مسلم ايا وري حديث سيدان ايو دحايا عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما سقي أبيس سلا كرار النقضه ayaa wuxuu yiri baynamaa naxnu nusallii maca annabiyi salى اllahu calayhi wasalam annagoo nabiga salaad ahay id qaala rajulun ninbaa wuxuu yiri salaadiisa markuu furfuranayoy nebiga allahu akbar uu dhaxay nin ka mid a dadkii musaliinta wuxuu yiri o qaala rajulun min alqwmi ninki wuxuu yidhi allahu akbar kabiira w alxamdu lilaahi kahiira wa subxaana allahi bukratan wa aasiila intaasayuu yiri waa maha micneheeda allaahu akbar kabiiraa allaahu akbar ilaahay wax walbo uu ka weyn yahay wax walbo awood sheeganayo wax walbo maal sheeganayo wax walbo wax insaan qiimo xaggiisa ka leh sheeganayo ilaahay ayaa ka weyn wuxuu ilaahay haystaa ka weyn allahu akbar kabiira intaas iyadoo koo micneed waa intaas waalxamdu lilaahi kafiira mahad ilaahy subxaana wa tacaala oo badan nicmooyinka ilaahayna siiyay oo dhan waxaad leedahay ilaahu adey kaa goday adey kaa soo go-day adey kaa timid waan rumeysnahay cid kale nicmooyinkan inayan bixin ilaahu waad mahadsan tahay saasaad leedahay wa subxaana allahi bukratan waasiila wsubxaan allahi ilaahay ayaa kaamil ah waay wax ilaahay ka soo haroo dhan waa nuqsaan ma dhamaystirna ilaahuw adag keliya dhammaystiran waxaan ku celcelinayaa arrintaasi bukratan waa subaxdi gelinka hore waa asila waa casirka kadib ayaan ku celcelinaya saasaad leegaa marka ninkii intaas uu dhahay rasuulki markuu salaada ka baxay caleyhi salaat wasalaam ayaa wuxuu yihi من الق... من القائل يواكما قفك كلمة كلمة داس كذا وكذا يا وقفك الله أكبر كبيرة والحمد لله كثيرة وسبحان الله بكرة وأصيلة قال رجل من القوم نندتك كم ذا وحيري أنا يا رسول الله رسولك إله أنا دح مركز النبي وحيري عجبت وحان لي يا لها كلمات كاسئات كهذا فتحت لها أبواب السماء الباب هذا سيد الله فرفرى فري كلمة ذا سيادة الباب هذا سيد الله فرفرى أيان لا يابو ابن عمر وحديث كان وري وحو يري فما تركتهن مركز مركان مقلي دعا ذا رسولك لها قفكي سماوات سماواتك الله فرايا ووحو وإلهي إلهي سبحانه وتعالى هو ديستو ma kama tegin ma aanan joojin uu yiri mundu samictu rasuul allahi sala marki rasuulka calay slat asalaam uu dhahay yaquulu dalika arrinkaas wa hadiyad waay nabiga calay salat wasalam ayay ka timid adna hadiyadan markaad maqasho aada xifdiso qof walba oo muslim ah oo walaalka iyo walaasha ah u gudbicaa har seexan adoon gudbin si lagu qoro ajirka iyo thawaabka ruux walba oo muslim ah oo aada gaarsiiso uu heli doono waa mar kale waa fariin nebiga ka timid calay salato wasalaam cabdullaahi ibni cumar oo ka mid ahaa culummadii asxaabta dhahay maalintaan maqlay salaad kasto aan tukado si albaabada samaawaadka lagu furo wax u weydiisto ilaahay wallaahi kama tegin akhrinteeda ilaa markaan maqlay laga bilaabo ilaa nolosheeday ka dhamaatay ilahi subxaana wa tacaalaa waa tawfiiq waay inuu ilaahay ku xusuusiyo oo ilaahay uu ku waafijiyo inhinta la gaarsiiyo waxaan ilaahay weydiisanaynaa ilaahu tawfiiqda nawaafiji ducadan salaada markaan allaahu akbar dhahno inaan ku xijino allaahu akbar kabiira walxamdu lilaahi kahiiraa wasubxaan allahi bukratan wa asiila oo samaawaadka markuu ilaahay uu noo wada furo aan dhahno ilaahow muraadkeenna caam iyo khaas noo sahal ilaahow inta naga xanuunsan caafimaad buuxasi ilaahow inta caruur ah aan wada dhalnay meel kasta ay joogaan ilaahuw baariyaal ka wada yeel ilaahu subxaana wa tacaalaa dhib iyo culayskana haysto naga qaad shar iyo fitan noocay doonto ha ahaato makhluuqaadkaa ka imaana ilaahu naga hay ilaahu subxaanahu watacaala wax ale waxaan ku weydiisanay oo aduun ah oo kheyr ku jira ilaahuna wada si wax ale wixii shar ah ama fitan ah oo makhluuqaadkaa ay sabab u yihiin ay ka imaanaa ilaahu naga xijaab wax alle wixii kheyr ah oo janno iyo rido ahaanshaha ilaahay ay ugu horeyso ilaahuna si تقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته